gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb ahna duqa caasimada mudane macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedoqorow oo ay weheliyaan wasiirro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada sida hoggaanka ururada haweenka, ganacsatada, dhallinyarada iyo culimmuudiinka magaalada ayaa ciidamada qalabka sida ee galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee kula jira kooxaha khawaarijta ah dagaalka adag ku wareejiyay daaq isugu jirta xoolo iyo raashin kala duwan oo dhiirigelin u ah ciidankan. Gudoomiye geedoqorow iyo madaxda kale ee la socotay ayaa deeqdan ku wareejiyay hoggaanka ciidanka qalabka side ee xoogga dalka iyagoo ugu deeqay deeqdan ciidamada howlgallada ku jira, waxaana u gudoomiyay ciidamada taliyaha ururka lixaad ee gorgor. Waxaan ugu mahadcelinayaa deeqdii oo na soo gaarsiiyey oo nagu wareejiyey. Deeqdaasi waa kaa gudoonay. Gudoomiye waa mahadsan tahay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad, marar badan ayaana gudoonsiisay. Waxaana tahay gudoomiye aad iyo aad u qiimo badan oo garab istaaga mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anagana waxaa naga go'an waajibaadkeena inaan si diiran u gudanno cadowga waa jabinay, waana jabi doonaa har iyo habeenna. Waxaan usoo jeedi doonaa sidii aan ula dagaalami lahayn argagixisada. Caasimadan quruxda badan waxaa naga saaran mas-uuliyad iyo shacabkeeda oo mar walbana garab taagan anakana dhiirageliyo. Waa in kaaga mahadcelinaya gudoomiyaha iyo gudoomiyaha dhallinyarada iyo gudoomiyaha ururka haweenka. Gudoomiye cabdiraxmaan cali maxamed geedoqorow oo munaasabadda wareejinta deeqdan ay ugu talagaleen ciidanka ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer galmudug iyo kuwa dhuusamareeb in si wada jir ah looga hortago kooxaha khawaarigta ah ee al-shabaab, lana garab istaagay ciidanka si looga adkaado kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga Islaamka. Ujeedkanagu wuxuu yahay inaan ciidanka dhiirigelin u sameyno. Waxaan wadnaa geelan halkan taagan, waxaan wadnaa raashinka qaybihiisa kala duwan iyo cabitaanka baabuurtan ku raran. Ma rabna inaan intaan ku ekayno nidhaahdo intaanay sii ahaanaysaa, taa kuladaas waa soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Inta ciidanku oo howlgalka ku jiro iyo mar kasta oo maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ay noo baahan yihiin, bulshadan waxay u diyaarsan yihiin inaan ciidanka dhiirigelino, inaan garab istaagno, inaan dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo baahidooda intaba aan ka qayb qaadano sidii maaragtay xal looga gaari lahay. Marka waxaan leenahay sidaad u howlgasheen waa ku mahadsan tihiin, sida cadowga u jabiseen waa ku mahadsan tihiin, sida dhiiggiina u horteen waa ku mahadsan tihiin. Taakuladan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa galmudug ay weeraro culus al-shabaab ku qaadeen deegaano hoostaga magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, meelahaasi oo al-shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh islamarkaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad u badan, islamarkaana laga durjiyey deegaanadii ku dhowaa magaalooyinka ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Cabdullaahi Hoorsoomroble, warbaahinta qaranka. Right.